in arrinteena qadiyadda Soomaaliyeed xoog la saaro, xoogeeda la saaro ururka midowga Afrika, waayo soddonkaas sano meel kasta oo aynu tagno iyo riboor kasta iyo madaxweynayaashii hore dadaalkii sameeyeen iyo golayaashii ka horreeyeyba ilaa golihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Mar maantu lahaa Kombitkan Greece Soomaaliland ilaa maanta hal erey baynu hortaagan oo ah arrintaas Afrika u taalla. Afrika waxa ka tiraa geeska Afrika u taalla idinkeed ka dhaxaysaa balowta wax soo dhaa warana waanu saysanaa in kala saara waayahay Afrika ha gasho anoo horreysa mar haddii halkaa ku soo gurtay soddon sannadood waxay noqotay inaanu Afrika xoogga saarno. Ilaahay mahadii dadaal badan baynu ka galnay. Waxaan ku bishaareynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhagay nagushahay in qadiyadda Soomaaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Soomaalidna arrintooda la galo. waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaaray soo ma bilaabatay halkay aad doonaysaa way waxaan ka bixinayaa arrintaa warkeeda maanta aad u hadalhayo laba mid waa wixii wiiga gan dhacay ilaa bishii 9-keedii midna waxaan dulmaray 1906-kii ilaa imika dhacdooyin u baahan inaan xusuusino da'yartana u sheegno 9-kii bishan February waxaan u baxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo kaliya ahayd maadaama Afrika ku shiraysay halkaa wafdi uu hoggaaminayo wasiirka khaarajiguna joogay iyo aqoon yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Soomaaliland oo ka mid aysnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga wadaniga ciro oon meesha soo dhammaantay aanu ka mid aysnayn qadiyadda in la daafaco iyo laga wada ololeeyo ayaa waxaa loo baahdaa aanna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhigan ugu madaxweynayaal wasiir khaarijiyaal dhammaan la kiiskiina maxaa qariyey maxaa dadka waxuu sheegi laadihin maxaa usoo bixi laadihin socdaalkana waxaa sad 9-kii waxaad maalintii la doortay guddoomiyaha midowga Afrika ee South Africa madaxweynahooda maalmahaddana waa la kala baxay inaan maalinta mana soo noqdaa leh 9-kii markii aan tegay ee ololaha iyagaanu galay ilaa nin waxa doonaya aanu nin walba albaab ku garaacnay cid walba u sharaxnay ayaa habeenimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd maal 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-kii soo baxnay 30-kii soo baxnayn ayaa waxaan la soo hadlay xafiiska prime ministerka waxaan u sheegay in 30-da 11-ka uu prime ministerka Itoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacada aan imaado runtii ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yiraahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qorto dhamay ay aad iyo aad u taageeraan oo loo arko inuu yahay ninka sameynaya isbeddel geeska Afrika oo dhan isbeddelkaas oo nabad isdhexgal kaashi iyo horumarka qotoba aad baan uga rabaa ayaan u farxay markuu wacay inuu chaanaska ay siiyo hal halal baan ku tagay anuu aad u ordaya salaam iyo kafta ka bacdi labeerosku hasaar salaana wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya farmaajana uu soo galayo oo dhexda soo jiro hadda soo galayay halkan markiiba isna waa yimid saddexdayadu halkaa waxaan ku galay shir aanan kulle anigu warshihiisa hore u sii ogeyn kana diyaar garoobin aanan maankan ku ahayn inuu saafudu shirkaas u dhacayo waa si kumaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya haddii saanu ixtiraamay oo isagoo oo Afrika oo dhami kuyuu ku jirto oo shirka ku jira arrintaas qadiyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya inuu saa u danayo waa goob mahadnaqay halkaa laba waxaanu muddo yar baan joognay wixii lagu hadlay wuxuu ahaa prime minister Abiy wuxuu yidhi waxaan doonayaa oo diyaar u ahaan soo diyaar garoon soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taala Soomaaliya iyo Soomaaliland
way raagtay waa arrin afrika u taala waa arrin geeska afrika u taala marka arrintaa waa gelaya soomaalida haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda ethoobiya halkaa wax ka badan maxamed cabdulaahina waa aqbalay intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahin midna lama gelin waktigeedaba lama hayn madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday intaa iyo salaaniyo waa yahay ayaanu diyaargaroonayo waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid waxa kale oo jira dowlado dhowra oo afrika leh oo yurub leh oo eeshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan soomaaliland iyo soomaaliya waxaa ka mid a turkiga waxaa ka mid a swiden oo labaduba noo yimid iyagoo wada socday halka noogu yimid oon kuna diyaar baanu nahay wada hadal gartaydu way noo duuban tahay geed walbana diyaar baanu ahay inaanu gartayda ku galno annagaa ubahan waxaan dhex gala labadaa dowladu waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha jibuuti oo yidhaahdeen adiguna nagu soo biir haddaan ahay turkiga iyo swiden oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi arrintaasi alayladi maxaan ka yeelan kuri aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho cid walu arrinteeda soo gelaysa waan u baahannahay gartayda way noo go-an tahay fagaaro kama baqayno warwar ma qabno gartayda way noo taalaa waa noo duubantay arrintaasi intaasay ku dhammaatay saasaa lagu soo kalaamu baxay bishan saddex iyo tobankii februari ayaa waxa dhacday arrin kolleyba aan badan anigu aanan filayn dadka badankooduna aanan filayn madaxweynaha soomaaliya ee hadda jooga maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raalligelin wixii xasuuqii ka dhacay somalilan sanad qarnigii tegay dabayaaqadiisii oo dhan 88 kii oo dhan maayo 1990 kii wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60 kii maalintii inqilaabkii xasan keydiya lagu dilay ninkii sarkaalka ahayna abe raalligelintaasi waa ninkii u horreeyey xasan sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ku xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadka ay ku dhacay laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raalligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka soomaaliya ah waa arrin aad iyo aad anigu kadkadsig u ahay marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa marka qodobkaa laga reebo raalligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteenu lasoo dhadhoweeyo waanan soo dhoweynaya oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo akhriyaan waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaya arrinta laga geli karo galowshihaasina waa kow annana waa guddoomayna waxaas raacay haddaba raacaynaa maxaa dhacay haddaba raalligelintana maxay ku timi maxaa dhacay jamhuuriyadda somalilan 73 sano waxay ahayd mustacmaradii ama maxamiyaddii mustacmarad maaya maxamiyaddii ingiriiska 1960-kii bishii juulaay kowdeedii somalilan iyada oo dowlada oo lixisha dowlad ahayd oo ahayd dowladdii 15-aad ee afrika ay xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka oo ay aqoonsadeen 35 dowladood ayaa waxay la midowday dowladdii ka dhalatay soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan jimcad qurmaan ka dhexaysaa oo maalinta talyaaniga loo dhiibay talyaanigu haystay ayaa kowdii juulaay xorriyaddeeda qaatay bal qabsoo iyaga si gaara ciduma ictiraafin shardi keliya ayay soomaaliland kula midowday soomaaliya iyo koonfurti shardigaasi wuxuu ahaa in la helo 5 soomaaliyeed oo midooba taana waa la waayey
صدن صنو أول الرهادين هاي رسمي أوغا النغضي مدن مدل الرهادين شانتا الصومالية طبا يا قادي قرنقي تغي وحانيكو عدهاي كومنكي يدي كسوبحاي شراء مركي لغسو النغضي ديالكي 77 78 كي شرء وزيرات سيسوغي يري رق نول عاوة وهرقيسا قاركو تشوغان مركي وسوى شيء كدالي شادين تسوى مالوين أو وينو كانوا قلنا دمتين وكان راعينا.